waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha, waan aqbalnay horaan u soo dhoweynay, welina waa aqbalsannay. Laakiin madaxweynuhu heshiiska asaaburiyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan doorashada ku soo daray saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah, isagu inuu muxuu ayga u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinka ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey kaas la sii sidaa layihin? Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshu uu joogay loo celiyo, ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo ugu xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo ugu xadgudbay dalka inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyey oo heshiiska la galay inuu qaybo kasoo goosanayo, oo gobolka gade ay ka mid tahay Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay in 2 meelood lagu qabtay heshiiska ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan 2 gobol meeshiisa ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaloo dhan waa maamulaan 2 meelood, Jubbaland 2 meelood meel ka mida ma maamuli kartaa layidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kallifaysa waxaas inuu sameeyo ciidamo ku sii daabulo maalin walba waa asbaab dee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay ka bacdi maanta waxay soo gaartay bannaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, bannaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilin oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saaranto aanay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isaga waddadaas dheer oo lasoo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, wadda dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday, haddaanan caqligu shaqaynina waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa biri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadiya oo nabad ah, oo aad arkaysin ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaadii cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna, ayagoo dhahayo in la xabaday aad u geysaan. Waxaan leenahay waxa aad samaysaan xuquuqdiina dastuuriga ahaa waaye waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgadaynaa waqtigeed haddii aan la yiraahdo, annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyadan dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yiraahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saaxiibinimo ciidamaa albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oo soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saaxiibinimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysay? Waa wixii boog waxaan dhayayna oon daaweynayna oon xalinayna ahayd. 9 saaxiibinimo dadka Soomaaliyeed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen, moogii way soo xirxiri lahaayeen, haddana qaar ay xirxireen oo xirxireen, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii meesha lagu mudaaharaaday aanan joogin ayaa xarumoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxaqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayaan laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday, caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya, cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay, wax cudurdaar ahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguma amri karo dadka dilna, laguma amri karo gaaray kugu dambi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida 20 sano 30 sano 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin unbayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinni, waa kuwa cashuurta ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan, kuwa laga bixiya lacagta ay bixiyaan waay. Xaq idinkugu malaha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkugu malaha. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa wiilasheenniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina, dadka ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina,
sharcigu meesha idin ka reebayaan liidi adeegso kuwa ciidamadaho gudiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo sharci ma aha ha aadina ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogoleyn waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin ha la sii daayo ayaan leenahay dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka qasab iyo xoog ay ku hayso laguma hayn karo dalkan dadkiisa qasab iyo xoog laguma hayn karo sharci dadka maanta jidadka taagnay waa kuwii shalay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo soo dhaweyntiisi u dabaaldegiis jidka u taagnay waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhaweeyey ay yihiin ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay marka waxaan leenahay madaxweynehow dadku waa dadkaagii shalayna kuma necbe kuma jecleen maantana kuma necba madaxweynahoodiyaa tahay weli 54 maalmoodaa kuu hartay weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay dadkuna waa ku aqbalsan yihiin siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin qaanuunku waa ku aqbalsan yahay adiga ha ka cararine muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxey